runti waa ku mahadsan yahay madaxweyne cabdicasiis casuumaaddii iyo martiqaadkii iyo soo dhaweynta diirineed uu ii sameeyey oo aan galabta ku imid magaaladan caasimadda kumeelgaarka ee koonfur galbeed magaalada Baydhabo oo runtii anigu karroobla ahaan xusuus gaara ii leh oo ah waa magaaladii aan ku calool galay horta waana ku mahadsan tihiin. Safarkan aan halkan ku imid waa safar kala duwan, dana howlo kala duwan ayaan u imid. Hawsha ugu horeysa waa inaan kala qayb qaato madaxweynaha sanad guuradiisii saddexaad oo uu sida sheegay isagana uu tirsanayo annagana aan la tirinayno. Arrinta labaad oo halkan aan u imid waa inaan ka wada hadalno dhammaan doorashada dalka doorasho ayuu ku jiraa iyo halka ay noo marayso, iyo midda saddexaad oo ah arrinta abaaraha oo ah xaalad aada u taagan inaan madaxweynaha kala tashto magaalooyinka go-doonsan dadka meelaha fog jiro xaaladahooda inaan meel isla dhigno kadibna aan go-aan qadiyadaysan aan ka gaarno hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Mar labaad waxaa idin leeyahay hambalyo koonfur galbeed munaasabadan sanadkii saddexaad ee madaxweyne cabdicasiis lafta gareen. Waa idinla joogaa labadan beri hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Waana mahadsantihiin soo dhaweyntiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil, ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raaciya weydiimaha isdiiwaangelin, ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shield. In ka badan $162 caalamka ayaad si toosa xadi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xadi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xadi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba. Ku isticmaal applicationka Dahab Plus.